السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوا ربسي نيوز داوي الكسو دوادا وركي حلقا ربسي نيوز قد بضان كسو قان دولنا وحكمدا الدولة دا سومال اللان او افريا اللابا تنكي ساعدة ودن بيقا دي تلابوين واوين وايكم وچنا سو اوود دا اولا دا هاي مامل كهوده دا دالكا كينيا نوحا لاوقا بتاي قفكو اي دي سن انو مرايكا ككو دي لي قفكا لي وزيركا ديگان كا سومال اللانا وحي مان طهرتك تي قديقا كهرتاق مسوق ماسوقا يلا صعود كانت دوينها اقلاها وكيلة دا سومال اللان داود القلباس وحي كمدي وركيك حلقان يكسو دوادا كواس يكوا كلوفا فاسا dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaaday talaabooyin waaweyn oo ay ku xadidayso diyaaradaha hawadeeda mara si ay u muujiso awoodda ay u leedahay maamulka hawadeeda 24 saacadood oo dambeeyay ayaa waxay Soomaaliland hawada Soomaaliya ka weecisay diyaarada badan sida uu muujinayo habka online-ka ah ee loo yaqaan flight radar 24 oo RBC News dabagal ku sameeyay diyaarada badan ayaa laga leexiyay hawada diyaaradaha hawada Soomaaliland laga leexiyay waxaa ka mid ah diyaarada shirkadda Turkish Airlines mid qad leed hay iyo kuwa kale oo Yemen iyo airline ka mid ah kuwaas oo laga leexiyay ruudka ay ku socdeen flight radar 24 ayaa muujinaya diyaarado si toos ah markii digniinta la siiyay dib ugu noqonaya halkii ay ka soo duuleen ama ruudka bedelanaya talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Soomaaliya fargelisay diyaaradaha yimaada Soomaaliland oo ay ku jiraan kuwa caafimaad oo Soomaaliya diiday inay hargeysa yimaadaan si ay dad bukaan u qaadaan laakiin Soomaaliland arintaasi ka jawaabaysa ayaa qaaday talaabooyinkan culus. Booliska dalka Kenya ayaa dib u soo xiray eedeysane dilka geystay oo baxsadaha kaasi oo ka baxsaday gacanta booliska sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Kenya. Calvin Kanthenga oo 24 jir ah ayaa waxa si weyn u baadi goobaya mas'uuliyiinta Mareykanka isagoo loo haysto dilka saaxiibadii ama haween uu saaxiib la ahaa taasi oo dil loogu geystay magaalada Boston bishii October ee la soo dhaafay. Ma aanu ka hadlin eedamaha loo jeediyay, waxaa lagu xulay isagoo sugaya go'aan ku saabsan in loo gacan geliyo dawladda Mareykanka iyo in kale. Toddobaadkii hore ayuu ka baxsaday saldhigii booliis oo ku yaala caasimadda Nairobi halkaas oo ku xidhaa. Taliyaha booliiska ee Nairobi Adamson ayaa warbaahinta u sheegay in tuhmanaha laga soo qabtay habeennimadii salaasada Niagong oo ku taala dureedka caasimadda Nairobi kadib baadi goob 5 maalmood qaatay. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in Mr. Kandanga uu ku guuleystay inuu ka baxo saldhigga booliska ee uu ku jiray. Kooxda sharciga ayaa sheegay in qofka ay u doodayaan uu khatar ku sugan yahay. Gudiga dabagalka hantida dadweynaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Gudiga ayaa wasiirka ka wareystay hawl maalmeedkeeda shaqo iyo waajibaadka ay qaranka u hayso, waxayna uga warantay hawlaha ay wasaaraddu qaranka mas'uulka ugu tahay. Wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo gudoomiyaha gudigaasi Mustafa Khayreeye ayaa kulankaasi kadib warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, waxayna faahfaahiyeen qodobada waxaanu ka wada hadlaynaa waajibaadka wasaaradda shaqadeeda, nidaamkeeda maamul, waxa weeye miisaaniyadeeda, qorsheheeda, waxqabadkeeda. Waa waajibaadkii dastuuriga ahaa. Wasiirada uma hadlaqaynaa si waafiya noogu warantay. Wixii macluumaad aan uga baahnayna jawaab baanu ka helnay. Bulshadana haddii la idmo waa la wadaagi doonaa. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye shuruudi waa shaqaday haysto waa dadka naadirka ah ee shaqada hayaana background-kooda iyo aqoontooda ku fiican weeye. Waana Marwo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Sharcigana waxa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa inay kulamada golaha timaadana si wacan bay u timi. Anana waxa weeye weydiimo wanaagsan iyo jawaabo wanaagsan oo bulshaduna haddii la ka dhigaan la wadaagi doono ayaana dhex maray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa maanta aad iyo aad noogu sharaf ah in halkan ay nagu soo sharaftay wasiirka deegaanka Marwo Shukri oo aan ula yeelanay runtii wada hadal fara badan oo qaatay 2 saacadood iyo dheeraad. Waxaanu doonaynaa Shukri oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay halkan noogu timaado jawaabtii dalabkii ugu horreeyay ee aanu u diro within 48 hours ay kasoo jawaabtay oo ay halkan noogu timi
marka waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo cid kasta oo aanu u yeerno war dadka ma cunno hadaanu nahay baag waxa aanu ka wareysanaa waxa dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo nolosha iyo caafimaadka waddankeena wajigu doolaba ha lahaadee u wanaagsan marka waxa aanu doonaynaa in aan halkan kelmad u marino war sida wasiirku noogu soo dhiirada ee uu noogu yimi ee uu noo waramay in ciddii kasta ee aanu dalbanaaba inay halkan ku timaado oo ay maxaa ku raadayay waajibka sharciga ee dastuuriga ah ee ay naga dhaxeeya la fuliyo mujtabaceena wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaaran oo cid walba leh maxaa ku raadayay gacan la leh shaqo la leh ha ahaato caafimaadka ha ahaato xoolaha ha ahaato daakhiliga ha ahaato mid kastaba ha ahaato marka waxaanu halka doonaynaa inaanu ka sijilo maanta oo maalin taariikhi ah aad iyo aad ba saacadda wasiir aad u baahan tahay ha lagu daydo barbarkay ka baxdaa oo bakayna qalay tii gudida maanta waan soo sharifnay waan ugu nimi waanaanu runtii wax badan badan baanu iska wareysanay wax fara badan bay la weydiiyeen annaguna warbixin taama ayaanu ka siinay dhinac kastaba wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay iyo sida ay tahayba waxaan ka siinay war waafi aan ka siinay halkay wax nagala qaban lahaayeen iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn waddankuna waa waddan soo koraaya waa dal deemka 300 sanadood oo kaliya jira baahiduna badan tahay iyo waxqabad ku badan yahay haddana de miniska ama wixii wax lagu wadeeyna ay yar yihiin haddana waxa weeyaan sida aynu nahay maasha Allah tabaaraka Allah si wanaagsan qurux badan bay u socdaan de maasha Allah waan isbarano markii ugu horeysay aan u imay oo de aniga ay yeereen markaas wanaagsan way ii wareysteen si wanaagsan waan ugu jawaabnay aniga tiimkayga wasaaradana waa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waa hooyada wax kastaba ay ka bilaabmaan daanaynu deegaankeena aanaynu hagaajinna ma jirayno inagu jiritaankeena waa wasaarad ku xidhan marka hadee inta badan waxa weeyaan sidii aanu dadka uga shaqayn lahayn ama haato maartay dowladda dhexe ama haato dowladaha hoose ama haato maaragtay sharci dejiyeyaasha qarankaba haato iyo maxkamadahaba si wanaagsan oo waafi aan wada shaqayna marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin daawada qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan arabsiga news inteen wararka warramada kulmadda nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh